golaha wakiilada Soomaaliland ayaa galay fasax muddo 6 toddobaad ah waxana kadib markii uu saaka kooranku guuxsamay fasaxaasi golaha u sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaa Khaliif Ahmed golaha oo muddo 2 bilood shaqeynayay ayuu gudoomiyuhu uga mahadceliyay xildhibaanada golaha wakiilada sidii muddada 2 bilood ah ay shaqooyinka adag u soo qabteen gudoomiyuhu waxa uu kala xusay in arintii xildhibaan Guruuje ee nambarka loogu geystay ay xukuumadu meel ku tiirisay waxaan ogahay runtii in muddada 2 bilood ee ugu dambeysay hawl aad u weyn ay soo qabteen hawshaas oo runtii ahayd hawl culayskeeda iyo waayaheeda leh aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan mudanayaashu qaybihii ka duwanaa iyo ka tabiicsan shiniskoodii muddadii golahooda furnaaya 2 bilood ahaa baan uga mahadnaqayaa waxaan dareensanaa golahooda ka soo baxay muddaan ka yarayn 10 bilood oo hawlo ah oo mar ay diyaar garow iyo inay xeerihii ka soo dhex baxaan ay u halgamayeen mar ay u halgamayeen inay xisbiyadii ka soo dhex baxaan oo waqti qaadatay markii la soo baxay iyada laftigooduna 2 bilood iyo coos badan leh aynu soo marnay iyo 2 bilood oo aynu halkan golahan fadhinay shaqo adag aynu soo qabanay inaan halkan uga cudur daarto wixii geef ah ee shaqsi ah arashta ugu doon ahaa naga dhacay muddada hadda aynu joognay runtii waanay kulleyba ma rajaynayo wax intentional ah oo cid loola jeedo ama cid lagu xumaynayo inaanay ducaynin laakiin laga yaabo dad shaqadooda qabanayo si ooga dhacdaa marka laga kareeli gelinayaa ciddii ama shaqsi ahaan wax iga tirsatay ama guusha gudaha wax naga tirsatay marka labaad waxaan reenaa xoog ahaanidu ku siiyo xabashada halka ka yeelay dhibkii soo gaalay mudaa golaha ka tirsan hawsha iyada ah ee ugu sirtida hay-adaha amniga iyo ay qoyskooda soo gaarsiiyeen hawshaasi way inaga wareegtay dhibarihii ciddii dhibka uga geystana waa la xiray golahuna markaa waxay noqon doontaa hawl u taalla xukuumadda ay talada tallaabadii iyo hawsha looga baahnaa qaadatay iyo meesha la warbixinta sareeyaan ka siiyo muddo 2 bilood ah ayaynu halkan joognay hawshii golaha maanta waxaynu ku wareejinaynaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo gudoomiye uu yahay mudane Nuur Cismaan Guuleed iyaga ay noo sii fadhiyi doona oo muddada 6 wiig ah fasaxeenu wuxuu dhexayn karaa 8 wiig ilaa iyo 4 wiig ilaa iyo 8 wiig laakiin markaan isla qiimeynay hawlaha inoo yaalla iyo hawlo ina sugaya bartamaha bisha November ay ku jiraan tababaro guddiyada la siinayo oo waqtigoodii ugu dhacaya bisha November dhammaadkeeda waxaan go'aaminay shir guddoon ahaan aan ugu aadnay in 6 usbuuc oo fasaxa la galo oo fasaxan ku ka yahay maalinka maanta aynu joogno filaafilayna ku ekaan doonta 14ka bisha soo socota ee November marka laysku daro 6 wiig laysku daro muddada 6 toddobaad ah ee ay golahu fasaxa ku jiraan waxaa sii shaqayn doona oo aan ayagu fasax gelin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Television Kasa Hargeysa Qoon maal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500